الشر الإلهي على مدتك عداء وخلدني. أصحابتنا قد أولا يسجن الكالي لايف نغو صبيرة جنرالك دارق ميديا. أي أي يا شكرا سوسن أنا عطاكو كرنا هذي كنا شكرا سماحنا توكسي أو ذي ميشان أصحابتنا نغو صبيرة دارق ميديا سبسكراب ده لايك شير وعدوني طرفو نابت قليل يا الله كالهارم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي خالقة وما سنتي أنتو كحرا لي لايف ميديا بريهان وحسلين لي لايف وسي عملكم ما أرقنا بريهان سيدور متيد وعاجستي أصحابي ما عاجزين معنا وحلاهم مغنا وحيا ربنا وكم مغنا لكن بريهم وارو بسناي روب كدتك أو عاد باش على نهاي وعركتين فيديو وسجلين مركز سنو قدم بيسي قري جدا إنه وحنا نخذ وده بيو نخذ كل كي فني كل كي جيف كا مرك ريركا وقول عندنا حقوقي مغنا كستوريستو ما إلا قدوة ما إلا دل عدوة مرك روب كي أنا نسامي لكن عاد هذا وفرح سناي ما دام ولاه نوكي أنا وحيلا نوكي أنا marka waxaan rawaa maanta inaan ka hadlo barnaamij aad iyo aad soo jiito aad iyo aad calaash ii horeeyay oo wax laga danqada ay tahay wax laga xanaaqay ay tahay oo aad iyo aad wax mahay marka waxaan rawaa inaan ka hadlo barnaamij oo soo galiyay saaxiibkayga abaha ee dalalka maasa la dhahayo waa abaha nin mujaajidista aan oo ku deesho mudan waa nin macnaha u soo galay youtube-ka in oo dadka masaakiinta walaalahood oo garabsiyo waana fikrad fiican in ay kugu soo dhacdo in aad walaalaha garabsiisid marka waxa tahay sababta aan uga hadlay abaha jeneralka oo video soo galiyay ee video oo waxaan arkay gabar yar oo 12 jir ah ee islaan oo iyadana gabar macnaha iyada dhashay 12 jirka laakiin ee iyadoo islaantii gabar ka xanuunsanayd oo isha laga hayo oo ka xanuunsan oo gabar 12 jir oo guri ugu shaqeynaysa macnaha guri shaqo ay ka shaqeynaysa guriga loo diray gabartii oo noloshooda ku maareynayeen ee sodon door ee bishii qaadato ee wixii kale meelaha keelan waa dad iska danyar oo iyaga dhibaato iska haysto ah waxaa loogu daray ee wax aad iyo aad loogu xumaado oo madaxaaga daa macnaa qabsanays oo yaabaysid marka waxaa waayay gabadhaas waxaa ku dhacay kufsi sida u taqaaniin kufsi waa wax aad iyo aad loogu xumaado waxaana sameeyaa leh fanaan caan ah oo dadka dhan ay wada yaqaaniin kufsigaas sameeyay gabadhan waa gabar 12 jir ah ee sidoo abaha ku hadlaa wuxuu dhahay hoos oo dhan ebrey ka tahay gabadhaas marka waxaan leenahay videogaas aan daawanaynaa abaha xoogaa yar aad iyo aad intikiisa ugu qiiroodo waana wax laga qiiroodo oo in laga xanaaqo marka aragtid dad iyagaba maskiin ah oo noloshood walaalka oo iska dhibaataysan aan waxba haysanin haddii dhibkee dhibka loogu daro waa wax aad iyo aad loogu xumaado marka waxaan rabaa videogaas in la wadaago ee abaha qayb ka yar oo gabadhaas ay ka hadlayso in dhibaatada guriga taalo waxaana saas u galaan leeyahay fanaan caan ah marka waxaan rajayn doonaa idin kale inaad videogan aad iyo aad u fiirsan doontiin aad ka daqan doontiin waxaan rajaynayaa cintaas inaad wax u soo qaban doontiin asxaabtii ku xiran marka waxaan rabaa videoga inaan soo qaato walaalkayga abaha marka videoga haddana idaara asxaabta video mobilka laga soo bixinaa in la soo qaada marka ila daawada abaha oo aad iyo aad ugu xumaaday waa gabadhtana u jeedino isha laga hay iyagoo iska dhabeeyay oo macnaheeyo iska dhibaateysanay oo dad danyar iska aan waxba haysanin oo adana guri jeenga degana dhib iska haysta ah dhibka loogu daro wallahi waa wax aad iyo aad loogu xumaado marka la arko waxaan oo kaleeto subscribe sare barakaato walaalaha sharafta leh waxa uu socdaa cid oo dhibaato aad iyo aad weyn soo gaartay daraad waxaan tagnay gabar gubatay oo maqaarka dhan ka dhacay maantana waxa uu socdaa gabar oo runahaantii isha ka xanuunsan halcunug oo ilmaha ka mid ah gabar yar iyadana oo hadda qaangaarayna magaciisii waa la farxumeeyey dhib weynaa loo geystay gabadhii sheeg markii la dhahayna sida warkii uu soo gaaray wixii ma sheegayso marka hoosna ibir waa liidahay marka kolay dadka waa jijino macnaha wuxuu dhahay gabadhii ah haddii dhabka ay sheegi lahaydna ma sheegi kartin waa qof loo cagjuguleeyey hoos oo dhanna waa ibray ka taa waa dareemi kartiin hoos oo dhan waana meeshii dhan mustaqbalka ahaay oo ilmaha laga sugaayey
marka hadii meeshi laga sii xumeeyay cidii oo dhib haysatan dhibka loogu daray wallaahi waxaan leeyahay ilaaha u gargaaro kulley isagana siduu wax u galay ilaaha abaalkiisiina biyihiina dhibka allah u dhaamo waxaan rabaa inaan soo ogaado cinitaas yar wax saas uu dhibay oo duruuftaas geliyay wax lagu daaweeya laleeyahay jabaran iyagii wixii cunay la'yihiin daawo iska dhaaf raashiin la cunaa la'ya dad iyagaba raashiin la cuno oo la'a haddii dhib kale loogu daro waana dareemi kartin dadka xamar joogaan waa dad macnaha isbitaalada qaar waa qaali qof wax kuu qabanaa malaa qof kasta wax qabanaa lacag uu ku qabanaa kuguma fiirinayo inaad soomaali tahay inaad dhibaataysan tahay oo baayi maanta ku hayso oo iska danyeerta ama inaad agoon tahay cid fiirinayso malahan qof walba wuxuu kugu qabanaa lacag oo wax kugu qabanaa iyadoo taa jirta haddii gabadh dhib loogu daray war naag baladka way buuxdaa xamar wax jooga dhan naaga waaye adoo caan ah oo fanaan ah mama u weynaysaba naag too xalaalaa heliya ku dhahaysay aroos oo lacag la-aan aan kunkaaga bixinin haddii a ubaahantahana wax kaleeta kole iyada waa halleed laakiin waxaa leenaa walaa wax aad iyo aad loogu danqoodo waa aragnaa baa warkiisa qaladka markuu ama dhibka markuu dhaco dhibkii wixii lagaga ceemo lahay wax kasta qoraal waaye cindallaahi wixii lagaga ceemo lahay haddiiba lahaynin ka waramaba walaalayay gabadhii daawaa loo lacay oo hoostii loogu daaweeyey marka gabadheena kale waay walaasheen oo kale waay hooyadeen oo kale waay waa inaad tagaa oo soo ogaadaa bal daawey isbitaal inaad u raadin waay haddii aadnahay maansan idinkaa wax idinku naha annaga idinkaa sharaf leh idinkaa cizi leh idinkaa karaama leh in qof walaal dhibban la kaalmeeye idinka sababtiinaa lagu helay maanta gabadhaan dhibka ku dhacay oo hoos dhan ka tutursan tahay lacagta idinkaa soo dhiibteena loo geeyi rabaa iyadoo daawo loogu raadi rabo kolley marka qofkii arxan daro oo saas asxaabta xoogo marka faarihiiyaa naga dam laakiin ma joojin karno waxaanan ku joojin karin maanta waxa ka hadlayna waa wax aad iyo aad loogu xumaado marka faarihiiyaa naga damay dablaaan u dam laakiin annaga videogeen waan sii wadeynaa ma aan keliya in aan danteena fiirino waa inaan dadka walaalayn aan danta walaalayn aan fiirnaa marka nala daa ujeediin muuqaalka waa dad iyagaba iska danyar waa dareemi kartaa meesha ay degan yihiin jiingadaha ay ku jiraan waa dareemi kartiin marka dad iyagaba saan iska hadii dhib kale kusii dhaco walaa waa dhib aad iyo aad loogu xumaado meesha aaga jeediin jiniga indhaha a ujeedin gabadha meesha ku qarsan tahay marka waxaa rabaa video inaan meesha ku soo okeeyo warkiisa kalenaa niga sheekeenahay haddii aragtana videoga inaad sii daawatid maansan jenaalka maansan booqo marka waxay tahay gabadha waa ujeedin wejigeeda lama shaacinin waxaan loo shaacin karan iyadaaba dhibaataysan lamaro dhibkeed in lasii faafiyo marka waxaan leeyahay qofka fanaanka ah oo caanka ah war qof fanaankaas keliya maaha dhowr mar ee dhacday gabar yar la kufsanayo waa wax hadda cusub maaha waa laakiin wax mar walba soo noqdo waaye kufsigana waxaa keeni karo waa wax qofka macnaha shaydaanka uu ka tanbadin karo laakiin ani ahaan waxa aaminsanahay nin walbo oo rag ah in uusan naag waaneynin ama ninkaas a xumaado ama magaca lahaado amiisan lahaynin inuusan naag waaneynin sababtoo ah waxuusan ku waaneynin waxay tahay baladkan dhan wada naag waaye naagta haddii aad isfahamtiin waa xiriiri kartiin waa wax waan dhexmari karaa laakiin haddii aan isfahmi karin ilaahay muxuu macnaa adduunkan dunidaa muxuusaa lagu weynay qof dadka isfahm waa inay kala tagaan oo ilaahay u weynay marka waxaan leeyahay aniga waxaan aad aad ugu xumaado waaye cid iyagaba iska danyar oo haddana oo waxba haysanin
oo wixii cun lahaayeen la in loogu daro xanuun dhibaato loogu daro waa wax aad iyo aad ugu xumaado. waxaan u mahad celinaa Manson, Jeneralka Manson oo aad iyo aad garab u siisay. Maansanna waxay tahay jeneral u diyaar ah in ay qabsadaan howlo badan ee dadka masaakiinta ay garab siiyaan iyo inta ku xiran jeneralka Maansan. Iyakana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ilaahay qeyr aan iga siiyo meesha ka soo qaadeen, meel ka badan ilaahay aan iga siiyo. Markan waxaan leeyahay qof walba waxaa sameynaya ka digtoonow intaan filan ka fiirso. Adoona gabar aad dhali kartid oo adi boqolkii boqol aad dhali kartid ama awoow u noqon kartid ceeb ay kugu tahay in aad gabadhii hamisid. Adoon su'aalan oo waxba sameyn aan naageliye baladkaana ujeedad wada naaga waay xamar dhan naagaa buuxaan hayaraad haweenaato kulli way joogaan. Nin caan adoo sii ah weeba ka sii daran tahay buu naag nin caan leeba jeceshaha maki runta laga hadlo caannimee jeceshahay. Videogaygana wuxuu iskugu bedelay waxay tahay faarin yaa damay aan muuqaal ku duwan laakiin marab inaan joojiyey maran sababto ah waxaa rabi inaan ka sii hadlo barnaamijkan aan aad iyo aad maanta uxumaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Life Media idinkan aad iyo aad umahadsan. Inta jecel inay garab siisan ciddaas waxaa kala xiriiri kartiin jeneralka Manson. waxaan leeyahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo.